xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somalilan oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay guddigu magacaabay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo guddidaas oo ugu magacdaray guddida dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada somalilan iyo soomaaliya waxaanu xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac uu ku tilmaamay guddidaasi inaanay ahayn wax khuseeya somalilan waxaanu yidhi xildhibaan nacnac oo arrimahaasi ka hadlaya sida tan waxaan saaga ka hadlaya uu naga yaabiyey oo haddana dadka soomaalilan ku nool ka yaabiyey shalay waxay ahayd maalintii jasiira ee 7-4 nin ee somalilanderka ah nolosha lagu aasaayey ee loo dilaayey somalilander baati ayuu ku dhawaaqay guddi 4-5 nin ayuu ku dhawaaqay wadaadkaa meesha haystaa uu yidhi waxaan samaynayaa inay wadahadalada soomaaliya iyo soomaaliya wada galaan waxaan leenahay kuwa u magacow waxaa taybo garan maaye kuwa guddigaa samaysay puntland baa kaaga baahan galmudug baa kaaga baahan waxaanu kaaga baahan ma jiro balan waxaan kugu qaadaynaa nadeyn weyde soomaaliya nadeyn weyde magaca soomaaliyeed baynaynu nii goyno oon la baxno jamhuuriyadda geeska afrika oon soomaaliya maynii dayno maanta wixii laga dambeeyey anu geeska afrika ku marunaya soomaaliya igaga dhici maayo ninkaas magaca uu sheegaya igaga dhici mayso waxaanu leenahay wixii hore waxaa noogu daraysaan waa xaqiraad waa nagu qoslaysaa waad nagu diganaysaa ayronada waxbana kuwaana kaa dooni mayno cidna kaa dooni mayno ku sannado haddaynu jirinna kaa dooni mayno inaan kula midowno ordo jabuutiyo ogaadeen iyo kuwaa doonashanta mala soomaali haddaad u bogtid laakiin annaga xaaraan bay naga tahay inaanu halkaa kuusoo dhaafayn hanoo soo dhaafin haddaad wax kala doonin axmed daahir nuux nasabka star tv hargeysa.